Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa beeniyay hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo ay ku sheegeen in guddiga loo xil saaray ka hortagga COVID-19 ee Soomaaliland ay ku kaceen fal musuqmaasuq ah. Wasiirka warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in arrinkaasi ay tahay mid been abuur ah oo lagu doonayo in lagu magac xumeeyo guddiga Soomaaliland ay u xil saartay ka hortagga iyo tacaalida cudurka COVID-19. محمود داعد، راديو تلفزيون كسيتي، جوهر.